دولار فونيس ايرقا بو وفكي وحاين عان كريم داولو دير كي هبلا كد اللاعيو دا ينكان كدقاي دي قصو موقت كود دبيعيو دبعينو وجيك دا دحكا قدقاي هدا دا دح دولار كمبينينو كود البو ديار كولي هاي دادكي وحاين عان دوكان موبيلا دا يسكو داديو عان كالدوين دا هرسو موقت دولار كمبينينو دا عدنمو دربا ميل لغو دادكونا اي برتين دولار فونيس ايان سوبر ماركت وكو يالا مقالة دا ايرقا بو qiimad dhimis ballaaran u sameysay sidoo kale na dollar phone soo aada walba uga barateen adeeg hufan ayaa hadda kugu soo dhaweeyneysa goob cusub oo horle taasi oo la yiraahdo telephone waxana telephone iska heli doonta dhamaana gabka iyo adeegyada laga helo supermarketada sida noocyada kala duwan ee macmacaanada sharaabka iyo cabitaanada iyo waliba noocyada kala duwan ee telefoonada kuwa casriga iyo kuwa kaleba macmiil maleed ayaa roo sama munaasabad telephone ayaad ka heli doonta dhamaan adeegyada munaasabada looga baahan yahay waxaanu diyaar inay la nahay adeeg hufan iyo amaano ana macnaheedu waxa weeye kadib markii ay bateen shirkadaha koobay garay alaabta originalka ayaa ganacsiga wuxuu u baahday mas'uuliyad si loo kala saaro originalka iyo koobiga hadaba telephone soo ku taala magaalada ceer gaabo gaar ahaan waxa ay ku taala barta uu ka baydho wadada laamiga ee qabta tuulashire wax yar uu hore u talaabso kadibna jaleec dhanka bari waxaad indhahaagu qaban doonaan boorka bilicda sanay telephone wixii intaas dheer fadlan kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda